fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba aad maanta adduunka ka joogtaan ku sirwada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka kala iibsiga ciyaartooga ee maanta UEFA Nations League oo xalay Cristiano gacanta ku dhigay, iyo sheekooyinkii ku saabsanaa Bernardo Silva oo abaalmarin kale oo weyn xalay gacanta ku dhigay Franck De Jong oo isaguna la abaalmariyay suuqii kala iibsiga ciyaartooga, wacdaradii uu dhigay Arnold oo Kyle Walker mustaqbalkiisa waddanka England mugdi gelinaysa, iyo waliba hadalku xalay ku yiri Cristiano Ronaldo ninka lagu magacaabo Delight oo haddaba aad looga wada hadlayo maanta dunida oo dhan, iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha bal warkii oo faahfaahsan. Xalay waxaa soo gabagabeeyay tartanka ciyaaraha UEFA Nations League, Portugal baana ku cimaamatay oo koob weyn oo kale ku guuleystay. Portugalku baryaan waa xoogoobeen. Portugal iska ahaan jiray waddan aan aad u cimaamad badnayn oo iska galab galab ah, ayaa hadda sanadahan dambe kacsan saddexdii sano u dambeeyay laba ka mid ah finalku bay gaareen, waanay ku guuleysteen Euro iyagoo qaaday bay haddana ku guuleysteen xalay UEFA Nations League. Hadda waa waddanka qaaradda Yurub oo dhan ugu awoodda badan, la shaki mida Ronaldo iyo waddankiisu waa kuwa ugu xoogan hadda. Iska ilo waxaada Faransiiska ku haystaan, iyo Belgiumka ku haystaan, iyo Talyaaniga ku haystaan, iyo Jarmalka ku haystaan. Awoodda Yurub waa Portugal, sababtoo ah Yurub way idin dhex yaalay, iyagu baa qaatay UEFA Nations League ee cusbaana iyaga ku guuleystay. Lama joojiye xal waxay u ahayd habeen qaasa maadaama waddankiisa uu koob kale weyn ugu guuleystay, waxaana uu hadda lama joojiye uu koob u kasta u qaaday koox walba u soo ciyaaray. Waqtigiisi Sporting koob ayuu qaaday, waqtigiisi Manchester Premier League, Liga Cup, Community Shield, FA Cup, balaayo kasta wax walba u qaaday. Waqtigiisa Madridna afar Champions League, koobka kooxaha adduunka saddex jeer, La Liga laba jeer, Super Cup, wax walba dalreeb uu qaaday. Waqtigiisa Juventus Serie A buu qaaday iyo Super Cup buu qaaday. Portugal waqtigiisana laba koob ayuu qaaday. Ronaldo waa ku guuleystay waayihiisa xirfadnimo ciyaaraha, maxaa yeelay xul walaa kooxba waa la guuleystay. Wax u dhiman odagu waxaa ka jira koob adduun. Inta kale waddankiisu maanta lama dhahayo waddankiisu waxba u qaadin, waxba u qaaday, oo laba koob ayuu waddankiisa u qaaday oo ay ku jirto wad kooxiisu wax badan u qabtay, waa nin guuleystay. Sidoo kalena waxaa soo gabagabeeyay tartanka UEFA Nations League, iyadoo Virgil van Dijk aanu maanta wax kaaga sheegi doono. Xalay van Dijk waa la garaacay oo Ronaldo ayaa ku kala baxay. Maaha Ronaldo inuu mataqaana xalay gool ku dhaliyay, laakiin waan ogeyd shalay iyo baryahanba iyo waqtiga dhanba markii finalka isu soo baxeen labada dhinacba. In aad looga hadlayay Master Lama Joojiye iyo Master Joojiye iska hor imaan doonaan van Dijk iyo Ronaldo iyo ciyaartan isku garab wadayo. Marka inkastoo Ronaldo uusan gool ku dhalin, haddana waa laga badiyey Virgil van Dijk. Ma ahan inay reer Liverpool ku cimaamataan ee Ronaldo muxuu garoon ka ahaa, ee muxuu ka ahaa? War muhiimadda waa guusha. Lama raba in qof la dhaafiyo, qof la waxayo, in gool la dhaliyo. Muhiimadda waa guusha. Virgil van Dijk waa laga guuleystay xalayo, meel baa la saaray. Reer Liverpoolku marka waxay ku cimaamadeen oo madaxa ku degsanayaan, oo muxuu ahaa Ronaldo, oo muxuu ka qabtay garoonku? War ay cimaamada iska tuura muran iyo qaylad wadaana iyo buuqe. Virgil van Dijk baad buu hadda Ronaldo iyo Messi idin noqday miyaa maanta, oo aad markasta ku duuleysaan, ood meelaha fagaaraha kula doodaysaan? Virgil waa difaac, waa un difaac, oo difaac la sheegsheego unba waa unba difaac un. Marka odayaasha iskabtooda waa ka weyn tahay. Nin walbo iswaalabana waaba yaahela. Ninkanu van Dijk waa la kari waayey xalay koobka Ronaldo ka qaatay. Ayagu waxay leeyihin ay Ronaldo muxuu qabtay? War kubaddu waa natiijo, oo Virgil van Dijk waa laga qaaday koobka xalay. Haddaba van Dijk xilli ciyaareedku wuxuu soo dhammaaday isagoo u ciyaaray waqtigiisa xul koox 56 ciyaarood ayuu saftayo Premier League, Champions League, UEFA Nations League. Wuxuu ciyaaray isku darka xul walaa koox xilli ciyaareedku ciyaaray 56 ciyaarood, hal nin ayaana isagu u gambiyay oo dhaafay. Ayaa waa ninkaas leedii miya? Hal nin baa jira oo u gambiyay isagu gambis ku dhaafay, waana Master Lloris Sane. Waa ninka keliya ee isagu u gambiyay. Goormay ahayd? Waa ciyaartii xululka oo Jarmalka iyo Holland daqadii 42 ayaa la maray. Wariyaha muuqaalka dib u fiirso, waxay ciyaarta ahayd ciyaaraha hadda soo dhammaaday oo 19ka bishii 11aad 2018 bayna ahayd ciyaarta, bal dib u raadi. Virgil Sane baa dhaafay. Marka waxaa lagu leeyahay van Dijk 56 ciyaarood uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, u ciyaaray Premier League, Champions League, UEFA Nations League, walaa xul walaa koox, hal nin unbaa maray u gambiyo gambis dhammaystiran dhaafay, waa midkan Jarmalka ah ee qatarta badan dheereeya Sane. Waana ciyaartii Holland iyo Jarmalka labadoodu ku dhammaanaysay. Marka arrinku van Dijk waa kaayo, xilli ciyaareedku dhanba hal nin baa maray oo dhaafay, waana cunugan Sane ah. Isagu xitaa Liverpool goolba ka dhaliyay Sane markii Man City uu xataa ahaa, laakiin gambiskan wuxuu ku dhaafay kii England iyo Jarmalka iyo Holland.
ninka la ayaa jira oo xilli ciyaareedkiisu ahaa mid guuleystay waa ninka lagu magacaabo Bernardo Silva sanadku wuxuu ku guuleystay 5 koob ayuu ku guuleystay oo 4 koob u soo qaaday Manchester City Community Shield Premier League FA Cup iyo Liga Cup oo lagu daray xalay tartanka UEFA Nations League Bernardo xilli ciyaareedkan wadankiisa iyo kooxdiisu wuxuu ciyaaray 19 ciyaarood 17 gool buu caawiyay 14 gool buu dhaliyay 5 koobna ku guuleystay Bernardo hadda wadankiisa Portugal xalay bay ahayd markii ugu horeeyay uu koob u qaaday waliba intaa waxa dheer Bernardo koxol buu u soo ciyaaray koob ayuu la qaaday dhankarana Bernardo Silva ayaa loo magacaabay xidiga sanadka ugu fiicnaa tartanka hadda soo dhamaada ee UEFA Nations League isagoo aan ogeyn inuu xidiga sanadka ugu fiicnaa Manchester City ayaa haddana waxa loo doortay xidiga tartanka hadda soo dhamaada ee UEFA Nations League ninka ugu fiicnaa isagu baa loo doortay halka daayirka ugu fiicnaa loo doortay Franck De Jong oo Barca u sii gadan xilli ciyaareedkan baa u ciyaaraya daayirka sanadka ugu fiican Franck De Jong xidiga sanadka ugu fiicnaa tartanka UEFA Nations League waxa loo doortay Mr Bernardo Silva Guud ahaan kooxda sanadka UEFA Nations League waa la magacaabay England hal nin baa kaga jira waana goolhayaha Pickford oo shalay inta gool rigoore dhaliyay gool rigoore dhaliyay goolkiina badbaadiyay Pickford ayaa ku jira kooxda sanadka Mbappe nin la oriyo nin la yiraahdo Akanji Diaz Delight Guerrero Dirun Silva De Jong Dybala iyo Cristiano ciyaaraha caawana waa Spain iyo Sweden oo ciyaaraya tartanka Euroga isreebkiisa waxay ciyaartu soo gali doontaa 10 habeenimo horu dhiman ogowna Portugal wuxuu sidan ugu guuleystay isreeb dhan uma gali doona tartanka Eurogu oo wuxuu ku guuleystay koobkaba kooxda ku guuleysta wadanka koobka ku guu kooxda ku guuleysta UEFA Nations League waxa mar horba loo cadeeyay oo loo xaqiijiyay inay bila isreeb la'aan soo gali doonaan tartanka Euroga ee 2020 ku marka Portugal wax tartan ma soo gali doono isreeb ma soo gali doono booskiisu waa cad yahay bal markaan aan eegno kala iibsiga iyo maanta waxyaabaha ka cusub ee ciyaaraha warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay ninka Delight ah ayaa ka sheekay hadal uu xalay ku yiri Cristiano Ronaldo Ronaldo waa ninka socda Juventus wuxuu doonayaa Juventus inuu si dhisto ayuu doonayaa si sanadkan uu jabli ugu qaado haddaba Cristiano ayaa xal intii ciyaartu socotay waxa uu Delight weydiistay yaa inuu ku soo biiro kooxda Juventus haddaba Delight baa ka sheekeyo hadaladii uu xal ku yiri Master lama joojiyo war waxa la yiri warba Ronaldo waxba idin dhexmaray ha buu yiri ha warun ma fahmin buu yiri markii hore wuxuu igala hadlayo laakiin waan yaabay buu yiri markii dambe waxa waa iska qoslay waxbana maan dhihin buu leeyahay maan u jawin buu leeyahay laakiin Ronaldo wuxuu i weydiistay buu leeyahay inaan kula soo biiro kooxda Juventus war wuxuu igu yiri waryaah Delight man Juventus kugu imaamada odayga baad ka garab ciyaaraysaa yaa uu ugu yiri uu leeyahay wuxuu cadeeyay in Delight uu loo sheegay xalay Ronaldo ku yiri marba isku dhawaadeen lagu yiri waryahay maad iska Juventusaysid waxaanad kooxa kala doondoonaysa maahane marka Delight wuxuu cadeeyay xalay Ronaldo inuu aad hoos ula hadlay uu ku yiri Juventus ku soo biir ilaa hadda wararka ku saabsan Griezmann waxay warar ku leeyihiin Griezmann wuxuu Barcelona ka qaadan doonaa mushaaraad ka yar intuu ka qaato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid yaani mushaaraadkiisa uu xoogga badan ka qaato Atletico uu dhimayaa hadda mushaaraadku ka qaato kooxda Atletico waxa uu yahay 23 milyan wuxuu Barcelona ka qaadan doonaa markuu yimaado 17 milyan sanadkii yaani ciyaartoogu si ugu biiro Barcelona xitaa mushaarkiisa uu dhimayaa baa leeyahay kooda bisha July ayaa la filayaa Griezmann inuu ku soo biiro kooxda Barcelona laakiin cabsi waxaa jirta hadalkii shalay asagu yiri Griezmann ee ahaa waan sii ogahay kooxdan xagga dambe u ciyaari doono ma PSG mise Barcelona ogow PSG ku dhiido xataa wax kama deeriso iyadoo koox ciyaartoy badan haysata xataa wax waa sii raban xitaa waxay warar leeyihiin armay booska Cavani ku bedelanayaan PSG qorsho hoos bay wadaayo Cavani inay sii diraan sanad dambe weerarkooda inay ka dhigaan Griezmann Mbappe iyo Neymar waaw wey iska jira marka reer Barcelona oo PSG qorshe kale wadaayo Cavani inay diraan baa laga yaabaa oo ay booska Cavani ku bedelanayaan Antoine Griezmann wiilkan wax lagu laalaaba Ilaahay amarkii wixiisu ma cadeeyo Griezmann marka xaalkiisu waa allow sahal dagaalkiisu meel buu dhici karaya PSG ama Barcelona tartan adag bay Barca wajahaysaa inta ninkan Barcelona laga wada filayo inuu biishiyo waa laga yaabo maxaa yeelay Nasser Khalifa qorshe hoose ayuu wataa uu Cavani ku fasaxayo sanadka dambe Mbappe Cavani Mbappe Griezmann iyo Neymar uu doonayo inuu dadka waa lagu wada doonayo xagaaga dambe uu jabli u gacanta ku dhigo warar Barcelona hurdada ka kac Portugalna xali wuxuu muujiyay inuu yahay wadan ka badan kaliya Cristiano Ronaldo yaani wadan kaliya aan ku koobneyn ama aan ku tirsanayn Cristiano Ronaldo wuxuu Portugal noqday wadan wada ciyaaraya laacibin badan oo kala duwan baan u soo baxay wadanka sida Bruno Fernandes Bernardo Silva Guarez iyo kuwa kale oo badan oo Felix ku jiro dhanka kalena xali kadib markii laga qaaday koobka kan ee UEFA Nations League Virgil van Dijk oo yaa hadda ugu cadcad jaysada caanka ee Ballon d'Or Virgil van Dijk waa tartamaya laakiin Messi waa nin kale oo ku cadcad jaysada tan ee Ballon d'Or hadaba ciyaartoyga Liverpool u ciyaara ee Jamie Carragher ayaa qaba waa nin Liverpool u ciyaara waa nin reer Liverpool ah dhiig Liverpool ku jira wuxuu qowma taqaana waxa ila tahay uu leeyahay sanadkan Messi uu cadcad yahay in Ballon d'Or la siiyo markii lixaad sida aan arkay uu leeyahay Messi uu cadcad in la siin karo jaysada Ballon d'Or uma arko ninkan Carragher in Van Dijk la siin karo xiddiga sanadka wuxuu leeyahay waligeey waxaan arki jiray
way yar tahay buu in difaac abaal marin la siiyo. Wuxuu leeyahay markaad leedihin Fabi Cannavaro ayaa ku guuleystoon in difaac markaad leedihin Fabi Cannavaro wuxuu soo qaatay buu koob adduun. Markaan kan koob adduun buu haystaa ma jirto. Wuxuu leeyahay Cannavaro sababta lagu siiyay waxay ahayd wuxuu soo qaaday wuxuu ahaa difaac wuxuuna ku soo guuleystay koobkii dhammay adduunka. Marka wuxuu leeyahay kuma filna inta taafandaaj buu leeyahay waxa ila tahay buu leeyahay sanadka in Messi la siin doono jaysada Ballon d'Or oo uu la haysan doono marka Jamie Carragher wuxuu qabaa Messi sanadka inuu ku cadcad yahay ku guuleysiga jaysada caanka ee Ballon d'Or wuxuu leeyahay in difaac abaalmarintan la siiyo waa wax dhif iyo naadir ah markuu ninkaas ku guuleysanayna koob adduun buu ku guuleystay xaalina waa laga sii qaaday Virgil van Dijk koobka UEFA Nations League oo dhagaha waxa ka garaacay Cristiano Ronaldo waddankiisa Portugal marka ninkan uu Carragher wuxuu qabaa in Messi la siin doono Ballon d'Or Captain Ramosna wuxuu soo dhaweeyay imaanshaha ciyaartoyga lagu magacaabo Eden Hazard waxaana uu Ramos qabaa in imaanshu Hazard uu yahay saxiix weyn oo ay kooxdu la soo wareegtay ciyaaryaha muhiimka si ay dib ugu soo kabato ka saacidi karaya ciyaartoyga lagu magacaabana Thiago Silva oo nin Brazil ah wuxuu qabaa in Philippe Coutinho uu buuxin karo booskii Neymar uu ka baxay wuxuu ninka kan uu qayb ka ahaa Coutinho xulki Brazil ee 7 gool ku dhuftay Honduras waxaana uu Coutinho wax ka dhaliyay goolashii kulanka waxaan u haa darbajisa iyadoo Brazil ay 7 ku dhalis ku badisay shalay Jesus ba dhaliyay Thiago Silva labeeyay Coutinho saddexay Jesus ba afaray Nanas ba shaneeyay Fabinho ba lixay 7 Richarlison Richarlison ba 7 marka wuxuu qabaa ninka liraado Silva in Philippe Coutinho kaga baahayeen garab weyn oo uu ay ka doonay inuu buuxiyo booskii Neymar oo kooxdu ka dhaawacmay waddankan ka dhaawacmay uu ciyaari doonin Copa America Coutinho ayaa waqti xun ku soo qaatay kooxda Barcelona laakiin wuxuu leeyahay Thiago Silva waxaan arkay buu leeyahay Coutinho labadii ciyaarood la soo dhaafay qaabka uu ciyaaray iyo sidoo mataqaana goolka uu caawinay una dhalinay wuxuu leeyahay dib ay u soo noqday Coutinho la yaqaan waxaan aad ugu faraxsanahay buu leeyahay inaan kooxdina ku haysano Philippe Coutinho waxayna ila tahay buu leeyahay maqnaanshaha Neymar in Coutinho aan ka heli doono wixii Neymar aan ka heli lahayn oo booska noo buuxi doono marka Silva wuxuu arkaa Coutinho inuu booskii Neymar u buuxi doono Brazil oo waddanka ku hoggaamin karaya koob dhan kalena Brazil dhaawac kala galayo wale waa laga yaabay yahay Brazil tartanka koobka America waa bilaabanayaayo haddii uu Neymar ka dhaawacmay haddana sidoo kale waxa la sii dhaawacmay ciyaartoyga lagu magacaabo Arthur ayaa dhaawacmay oo gaarigii garoonka u soo galay lagu qaaday markay 3 daqiiqo ciyaar socotay ayaa ciyaartoyga Romelu Lukaku uu faul ku galay ciyaartoyga kan Arthur marka oo ninka kan ee Arthur uu dhaawac culus garoon kaga baxay waliba roosa ayaa lagu qaatay Arthur dhaawac kala soo gaaray oo waa laga cabsii qabaya isaguna inuu koob America dib u wada ciyaari doonin localsana waxa loo arkaa ugu dambeyn Messi inuu helay ninka saaxiibkiis ah ee ka gala garab ciyaari lahaa Argentina ay kubad isku fahmi lahaayeen ma haysto marka Argentina uu joogo Messi saaxiib dhow oo kubad ku caawiya sida waqtigiisa Barcelona mar Alves mar Alba mar Neymar mar Suarez mar Xavi Iniesta hadda waqtigan Argentina ma haysto Messi nin si fiican oo dhow la ciyaaro kubada la isfahmi karayaan hadda waxa loo arkaa inuu ninkaasi yahay localso oo ah inuu ciyaar Real Betis wadan walba wuxuu haystaa weeriyahan ku ciyaariyahan u caawiya Messi wuxuu ku dhibanaa ciyaariyahan isfahmaan oo caawiya isagu si fiican ula ciyaara laakiin ugu dambeyn Messi wuxuu waliba leeyahay saaxiibkiisa garoonka waana localso oo abin dhawid la arkay sida uu Messi ugu garab ciyaaray markaas uu Messi dhaliyay 2 gool isagu waana ka soo shaqeeyay localso wali lugta bidix ku ciyaara ugu dambeyn waxa leeyahay Messi wuxuu helay saaxiibkiisa garoonka muddo wuxuu ku dhibanaa inuu helo nin kubada isku fahmi karayaan oo caawiya Messi hadaba localso ayaa loo arkaa inuu noqon karo koobka soo aadanay America ninka sida dhow ula ciyaari doona Messi sidii habeenkii dhawaa kubada Messi ba kula raadinayay Realna waxay doonaysaa lacago badan inay gacanta ku soo dhigaan oo ay iska iibiyaan dhowr 12 ciyaartoy oo kooxda jooga 13 nin bay Madrid ceyrin doontaa baa leeyahay sida Keylor Navas, Falcao, Hernandez, Regulan, Llorente, Silva, Caballos, Kovacic, James Rodriguez, Mariano, Gareth Bale, Di Thomas, Raul Di Thomas iyo Moyaral waa rag badan oo Madrid suuqa ka diray suuqa geynaysay saaris si ciyaartoy u keento lacagaha ay bixinayaan ay dib u soo celiyaan Sir Kenny Dalglish oo Liverpool legend u soo ahaana wuxuu ugu baaqay ciyaartoyga Andy Robertson inuu iska iloobo wararka sheegaya inuu kooxda Liverpool ka tago Robertson waxa doonaya kooxaha badan oo Yurub kadib bandhigiisa ay qatarta badnay xagaaga la soo dhaafay waxana kooxaha ku jira kooxda Barcelona ninkan ayaa 18 bilood la soo dhaafay wacdal weyn dhigay isagoo caawiyay 13 gool hadaba Kenny Dalglish ayaa ugu baaqay inuu iska diido iska dhagatiro kooxaha doonaya Robertson Liverpool si joogo waxaan kula taliyay u sheegay inaan Liverpool ka tagin dhan kalena Man City ayaa hadda hoggaanka u haysa Joe Felix waxaana Man City ay diyaar u tahay wiilka inay mushaarad qaali ku jiidato wiil 19 jir ah laakiin lacagiisa baan laga bixi karin oo ah kuwa ku ninku wuxuu ku fadhiyaa dhowr 100 milyan buu ku fadhiyaa ninkan waxaana ay kooxdu Manchester City ka cabsanayaan in lacagaha yar ay ku bixiyaan wiilkii habeen dhawid la arkay yariiska ahaa ku dhex dhumay garoonka 7 daqiiqo ciyaaray laakiin City wali way ku doonaysaa balay wiilkan Felixa mushaarad badan bayna rabaan inay siiyaan balse Benfica warkoodu waa cad yahay waxay doonayaan in wiilka kanu
markii la gato ay amaha ku soo ciistaan oo dib ugu soo ciyaaro marna ma ogol inuu ka baxay isagu hadii ay iibsanayaan ha iska iibsadaan laakiin xagagan kala soo aadan iyaguna u ciyaari doonayaan Manchesterna dalabkii ugu horeeyay ka yimaad Inter way diideen dalabkaas oo ahaa lacag iyo Perisic in la siiyo Manchester ayna ku bedeshaan Lukaku laakiin Manchester waxay diyaar u tahay oo ay leeyihiin 75 milyan Lukaku nagu siiya hadii kale wax kala ma soconayaan marka Inter dalabkii ay soo dirtay ee Lukaku waa Perisic iyo lacagta ay ku bedelrabeen ama ay ku bedelan lahaayeen Lukaku waa laga diiday Manchester lacag uun bay rabaan dhanka kalena David Silva ayaa 10 sano kadib isaga togi doona xagaga dambe kooxda Manchester City Silva ayaa Man City ku soo biiray 2012 markaas uu ka soo tagay kooxda Valencia waxa ka dhiman hadda heshiiskiisa 12 bilood xagaga dambe ayuu dhamaanayaa xilli ciyaareedka dambe markuu dhamaado David Silva wuxuu isaga bixi doonaa Man City 10 sano uu la joogay kooxdan marka David Silva xilli ciyaareedkan hadda ma baxayo wuxuu baxayaa xagaga dambe markuu xilli ciyaareedka soo aado markuu bilaawdo markuu dhamaado kadib ayuu baxayaa waxaanu Man City ka tagay isagoo guulo weyn la gaaray 400 koodna kooxda uu ciyaaray 9 sano kooxda joogay 70 gool u dhaliyay 305 ciyaarood ba hadda 400 kulan buu ugu dhow yahay 10 sano ayuuna City saga digtoona kadib markuu ku laabtay Spain wuxuu ciyaari doonaa kooxda riyadiisa ahayd ee Las Palmas tartanka u dhaxay Liverpool Tottenham iyo Manchester Unitedna waxa hadda ku dhow Liverpool oo qarka u saaran la wareegto wiilka 62 milyan ku fadhiya ee Portugal xal aan ka yaabnay Bruno Fernandes ar Bruno Fernandes wax kala waa wariyay xal kan bii hore ciyaartu Ronaldo iyo Van Dijk baan wada fiirsanayni oo ninka daran baaba yimaado Qatar badan ee goolkaba ku gamayay warlaahi ninkaas nin Qatar badan weeyaan waniga xagaaga la soo dhaafay dhalisay 2 gool caawiyay 18 gool Liverpool ba ku dhow ba lay la wareegida inay ka dulqaado labada koox Tottenham iyo Manchester Tottenham wuxuu doonis Bosc Oxon in ninkan ku badashaan sidoo kale loo halsana way doonayaan Tottenham marka labada kooxood ba Liverpool ba ka dulqaadi kartaa leeyahay Bruno Fernandes oo Bruno xali waa nashaafi arnikaas laacib oo arkaas dad hay shaar Liverpool war goolka laga macri karabe goolka hadduu arko waa ku gabaya marka Liverpool ba tartankiisa hoggaaminaysa saarina wuxuu la tashanayaa ba leeyahay mustaqbalka suuqta talkala tashanaya haligi hore Manchester David Beckham oo kala tashanaya kooxdu ku biiri doona xagaga dambe Bayern Munich ayaa la shaki doonaysa ninka kanu shaki la aan way rabaan Bayern Munich wuxuuna laga yaabaa ninkan uu Man City saga baxo taageerada Man City aad bay ugu cabsanayaan go'aan ka soo bixi kara saani maadaama uu la tashanayo mid ka mid ah cadawgoodii hore Manchester David Beckham waxaan ognahay inuu Manchester uu soo ciyaari jiray waxay Real Madrid aaminsan David Beckham inuu kula talin doono saani inuu kooxda isaga tago Real Madrid aad bay ugu xun yihiin saani inuu kala tashado bixitaankiisa David Beckham oo cadawgooda u ciyaari jiray marka Beckham ayuu kala sheekaysanayaa baa leeyahay saani oo mustaqbalkiisa kala tashan doona kooxda uu ku biiri doono laakiin Real Madrid waxay ogyihiin Beckham inuu ku dhihi doono War City ka tag ilaan waa cadawgeen uu leeyahay Real Madrid waxay la soo wareegeen maalin dhaweyd Hazard way ku faraxsan yihiin gabi ahaantood laakiin hadalka markay maqlaan waxa laga yaabaa inay ka caruurtay inay ka caruudaan Hazard wuxuu ku soo biiray Real Madrid laakiin hadal uu hore u yiri ayaa ka caraysiinaya taageerayaasha Real Madrid hadalkaas uu ka sheegay ninka ay aadka u naciib yihiin Real Madrid ee Lionel Messi Hazard ayaa mar hore wax laga weydiyay sida uu arko ninka lagu magacaabo Messi waa intuu san Real Madrid ku soo biirin markaas buu aad u aamanay ninka gaaban ee Messi Hazard Hazard ayaa hadda kor wuxuu yiri mar la yiri wariyaha aduu Messi in lagu laba bardhigi ka waran baa yiri ayaa la yiri wuxuu yiri laba bardhigi kartaa buu Messi Messi ma la laba bardhigi karo yiri waa laga yaabaa inaad xogaa yiri isaga midnahay gambiska isaga midna waa laga yaabaa orodkina isaga midna waa laga yaabaa iyo gaabnaantina isaga midna waa laga yaabaa laakiin wuxuu yiri Messi laba bardhigi kartaa buu maxay le Messi wuxuu dhaliyaa goolal muhiim ah ayuu kulan kasta ka dhaliyaa marka laba bardhigi kartaa buu yiri aan la laba bardhigi karin yaani loo babardhigi kartaa burnin aan la isbabardhigi karin yaani wuxuu yiri Messigaas wax lagama qaban karo way ka tasoo iga weyntaa uu hadda koor yiri hadalkaas waa hadalka caraysiin doona taageerayaasha Real Madrid waa hadal uu hadda koor ka yiri Messi intuu ku soo biiray Madrid waa hadal hadda koor ka yiri Messi intuu ku soo biiray Madrid baa waxa Manchesterna wax laga yaabaa bugbu inuu ka tago Real Madrid baa si xoogan u raadinaysa hadda waxa Madrid Manchester si bilowdo baa la yiraahdinta badalka ciyaarta uu karo Eriksen baa kamid raga yiraahdinayaan iyo waliba ciyaarta uu lagu magacaabo Yuri Tielemans oo Leicester kamid ahaa xagaga la soo dhaafay marka Manchester wuxuu isku dayay saaba la yiri inay sidaas bedelkiisu laakiin ilaa hadda madaxdu waxay ku adkeysanayaan inuu xagaagan kooxda ka tagin Pogba laakiin asagu wuxuu doonayaa inuu sidaan kaga ciyaaro halka Manchester sidoo kale ay doonaysa Gareth Bale waxaana ay Manchester doonaysa in mushaarad qaali ay ku soo qaataan ninka kanu Gareth Bale waxay hadda rabaan in Madrid marka hore ciyaartu ay amaha ugu soo qaataan kadibna ay dib u gataan marka qorshe cusub ay Manchester la timid oo ah la wareegida Gareth Bale waxaanay Madrid kaga doonayaan inay kaga qalqalsadaan qaab ama ah wallahi Bale hadda heshaan umad ku turwaya ninkaas waa nin shaqeysanaya Arnold wuxuu cabeystay Kyle Walker shalay markuu ciyaaray ciyaarta England maalin la weyd buu Kyle Walker fashilmay gool iska dhaliyay xulka Ingiriiska qaabkiisana xumaa hadda booskiisa shalay waxa lagu bedelay wiilka Arnold Liverpool u ciyaara Arnold qaab ciyaareedkii shalay waxa uu la dhaad u la dhacay dhamaan jamaahiirta England oo ay ku jiraan falanqeyaasha ciyaaraha sida Gary Neville iyo Gary Lineker waxaan yiraahdeen Allah muxuu ciyaarayaan qatar badan yahay wuxuu leeyahay Walker waa fiican yahay laakiin Arnold waa ka sii qatar badan yahay bay leeyeen Arnold shalay wuxuu soo jiitay qof walba wuxuuna cadeeyay inuu ka fiican yahay ninka la yiraahdo Kyle Walker Kyle xooggiisa iyo dagaalkiisa walow Manchester City ku fiicnaa laakiin caawin iyo laadad ma lahan
leedkiis dadka dhan buu wada dhaafinaya, garoonku dhan buu ka bixinaya, guryaha xaafad dhan baa laga soo bixinaya. Qof kuma qiyaasi karo Arnold. Amaanta iskali imaanu helin shalay. Sidoo kale Arnold shalay wuxuu sameeyey karoosyo badan oo aanu igla muddo laga samayn. David Beckham baa karoosyada igla lagu aqoon jiray inuu samayn jirayo shalay 18 karoos ayuu sameeyey. Ninka la yiraahdo ninkanu Arnold waa laga yaabay. Ma jiro ciyaaryahan taariikhda inta karoos uu hal kulan ka sameeyey in nin sameeyey ma jiro. 18 karoos buu shalay ciyaarta gudeed ka sameeyey. Wuxuu ninka linkar leeyahay wax badan buu shalay ninka kanu karoos geeyo kuwan baan gool dhalin mooyaane oo Sterling iyo kuwa kale ciyaarayay. Marka Arnold shalay waa laga yaabay oo 18 karoos ayaa la sameeyey. Waana kulanka shalay Bandwood Kate buu ku jiray waa la soo geliyey 18 karoos. Hal kulan in laga sameeyo war ma jiro laacib England taariikhda u soo ciyaaray ee 18 karoos sameeyey ma jiro. Marka wiilkan waxaa la arkaa iska caddahay inuu booska kale wareegi doono. Sodgadna hadda kadib waa ka fikiri doona mid taa. Arnold shalay waa laga yaabay.